waxa uu ahaa howlgal ballaaran oo cirkiga dhulka oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaasi gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa intuu socday waxa lagu dilay ku dhawaad 150 ka tirsan haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. 13 deegaan oo hoos yimaada degmooyinka Beledweyne, Maxaasi iyo Matabaan ayaa ciidamada qalabka sida ka saareen argagixisaalkaasi ku dhoomaalisanaysay. gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa horkacayay howlgaladani ballaaran ee argagixisada deegaanada gobolka laga safeeyay. deegaanka bacda Beergadiid oo Teedaan Bukurre iyo deegaano kale ayaa kamid ah deegaanadii laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kuwaas oo dadka deegaanka ay ku dhibaatay jireen. gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cismaan oo shaqadiisa ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyay howlgalada iyo halka ay marayaan. howlgaladaasni guulo badan laga gaaray, wax badan laga faa'iiday, cilmi badan xataa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo wax taryeeridooda sidaan u maanaan ogeyn. waxaan xaqiijiyay dadka Soomaaliyeed noo cadeynaya wax aan qarax ahayn oo shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. howlgaladii faa'iidooyinka noocaas ayaa laga helay. waxaan ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. waxay sameeyeen markii cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka lagu noqon kara aysan jirin baan ku sheegay. markii cararayeen waxay ka gubeen dadka caashi, waxay gubeen Bukurre oo magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan. waxyaabaha ay ugu darnaa waxaa ka mid ah gabar baa waxay tiriyeen ina adeero aan la baxo kiilo sokor carruurta u karsado aan meesha kala baxo. wuxuu gabadhi kala tuurayso kiiladeena uga riday meesha. maleeshiyada kooxda laga adkaaday Al-Shabaab ayaa isku dayay inay fariisimo ka sameystaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaasi gobolka Hiiraan, balse waxa ku dhacay darbaxtin aad u kulul taasi oo ay u geysteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.